ala naxariistii jennifer duusaha ka waraabiyey waxaa saaka caas qaran loogu sameeyey qubuuraha sheekha nasiro ee dhanka waqooyi magaalada hargeysa marxuum cabdikariim xaashi cilmi agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga somalilan oo maalmihii laga soo gudbay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka indiya oo xaalad caafimaad ugu jiray allahow naxariista marxuumka waxaa aaskiisa saaka ka qayb galay madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo xubna ka tirsan golaha wasiirada saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya xisbiyada somalilan waxaana halkaa ay kaga sheegeen taariikhdii marxuumku ku lahaa somalilan iyagoona taxsi u diray ehelkii qaraabada iyo shacbiga reer somalilan ee marxuumku ka baxay iimaan inaga siiyo shacbiga somalilan dhammaantiiba qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo isagana ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala nimaan dusdus lahayn wuxuu nin danta guud ee ummadda ka soo shaqeeyey oo taariikhda ummaddan ku xardhan muxuu ahaayey hadday tahay halgankii dib u xoraynta dalka hadday tahay halgankii dib u dhiska dalka iyo hubka dhigista intaba kaalin weyn buu kaga jiray cabdikariim weligii dangaara isagoo u socda lama arag wuxuu agaasimay guuda wasaaradda gaashaandhigga muddo dheer buu xilkaa hayey wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee madaxweyne axmed siinaanyo uu ugu yimid xilka ee uu ka reebay agaasimayaashii guud ee dalkan xilka ka hayey ilaa naxariis jamaa siiyo ehelkii iyo sabir yabana haka siiyo asxaabta iyo qaranka oo dhanna ilaahay sabir yabana haka siiyo innagana alaah magadaba naxariisto ilaahayna jannadii firdowsaha ka waraabiyo bismi illahi raxmaani raxiim cabdilkariim xaashi cilmi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho sabir iyo iimaanna ehelkii iyo qoysku ka geeriyo haka siiyo iyo kulligeen nin wadaniya oo dalka u dhintaybu ahaa ilahay naxariistii jannaha ka waraabsho sabir iyo ilaahay ka siiyo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa